gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud injineer Faisal Cali Waraabe warbaahinta ugu waramayay xafiiska xisbiga Ucud ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu si qoto dheer isla markaana faahfaahsan uga hadlay diiwaangelinta ka socota qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland isla markaana ka dhamaatay badiba gobollada Soomaaliland injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu aad ugu mahadnaqay xukuumadda Soomaaliland oo uu sheegay inay maal gelinaysay dhammaan qarashaadkii ku baxay qabsoomidda diiwaangelinta Soomaaliland waxa uu sidoo kale aad ugu mahadnaqay guddida komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay dalka ka dhacdo diiwaangelintani waana kan gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo arrimaha iyo arrimo kale faahfaahsan ka hadlaya si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo buuxda ayuu ilaahay inoogu dhameeyey waxaana aad iyo aad u hambalyeynaynaa komishanka doorashooyinka ciidamada ammaanka odayaasha ka shaqeeyey iyo howlwadayaashii ka shaqeeyey dhalinyarta jaamacadaha ee suurtageliyey qalabkii diiwaangelinta sida habsamida u dhameeyey baan u mahadnaqaynaa. Waxay noqotay mar labaad inaynu inagoo mid ah hal ummad ah isjecel inaynu hawshii diiwaangelinta dhammaysanay. Taasi waxa weeye taynu ku dhaafnay wadamo badan oo jaarkeen ah. Waxaa iyadana mahad leh dowladda oo si hagar la'aana wixii kharasha ku bixisay oo aan cidna baryin isku tashatay diiwaangelintii ayaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha oo isla maanta ay ka dhan tahay inay doorasho qabtana waan hambalyeynaynaa insha allahu tacaala waxaan jecelnahay inay doorasho wanaagsan noo dhacdo waxaan iyaguna hambalyeynaynaa dhalinyaro ka shaqeysay wadada Tabca oo noo suurtagelisay in la qabto xeebtii Mayd iyo Xiis ayaa oo dibadda jooga iyo qaar kale iyaguna iskuul ka dhisay meesha ayaa fadhigaab oo u bixiyey goodir bis iskuul u bixiyey waxaan leenahay dadka dibadda jooga diyaasbaraha dalkan waxaa laga xoreeyey dibadda markii la dagaalamayey maxamed saad bare kharashka ay ku socotay SNM-tu waxaa laga keenay dibadda dalkii dibadda laga xoreeyey maanta waxaan jecelnahay dadkina dibadda jooga inay dalkii dhistaan oo ka joojisaan tashuushka iyo Facebook waxa ku jira qofku waa inuu halku kusoo noqonaya ee gogashiisa maaha inuu gubo waxa weeye inuu hagaajiyaa weeye waxaa jira shakhsiyaad hadda ka shaqeeya xumaanta reer Soomaaliland oo kale saari la maamulka markaa taagan hoggaanka markaa taagan iyo danta ummadda iyo qaranka kala saari la hoggaanka markaa taagan waa la bedeli karaa doorasha lagu bedeli karaa laakiin maaha in qaranka iyo ummadda la kala qeexiyo oo qabyaalad iyo tashuush lagu furo waxaan leenahay taa inay ka waatoontaa weye dadkana dibadda ku dayataan dhalinyarta dibadda joogta dadkaa dibadda jooga ee Tabca sameeyey ee suurtageliyey in dhul aan dowladiba tegin oo ima kale tegey waxaa tegey wasiirkii wasiiraha tegey maandarta Mayd agaasimii guud baa tegey caafimaadka waxay soo arkeen dhul aan caafimaad ka jirin dhul aan waxbarash ka jirin bay soo arkeen waxaana taa hor joogtay wada la'aanta waxaan jecelnahay feeska labaad waxa weeye inaynu soo kala saarno musharaxiintii maanta waxa weeye waa laga baxay yaa reer hebelahay maanta waxaa la taagan yahay wariyaha wax qaban karaya yaa karti leh yaa xafiidu amiin ah ayaa laga doonayaa xafiidu xakiim waa qof wax aamina aqoonti leh hebelaha doonaya waxaan jecelahay in maanta dadku ku footeeyo qofka wanaagsan ilaahay ka baqayo dumar baa jira iyagana musharaxaan dumarka waxaan jecelnahay inaan iyagana gacan la siiyo waxaa iyaguna jira dadka laga tirada badan yahay iyagana waana gacanta la siiya waa inaan dhisnaa dowlad iyo qaran loo wada dhan yahay oo loo siman yahay inaan dhisnaa oo cadaalad ku shaqeeya markaasa ilaahayna arsaaqad inoo badin doona waa maqli doontaan dad badan oo maalmahan ku odhan doona waan ka baxnay Ucud dadkaas waxa weeye waa dadkii shuruudaha ka soo bixi waayey ee laga kood in adeerkiisii la ordiyey uu ka dadbatay uu ka tayo wanaagsanaaday markaa taas waxaan leenahay dadka reer Soomaaliland amba taageerayaasha Ucud ha u qaadanina inay wax kale jiraan waa kala hufnaantuba ay ku soo bixi waayeen dadkaasi wax kale dhibaato u jira ma jiro waxaan leenahay ciidamada qalabka jira ee nabadda ka shaqeeyey ee ka suurtageliya meelo aan hore uga suurtagelin waan hambalyeynaynaa waxaan si fiican u hambalyeynayaa
deegaamadii hore aan ugu dhici jireen sida lalaascaano dibaddeeda, sida dhahar, sida badhan ee maanta si gobonimo ah gartay dantooda inay tahay inay talada dalka ay ka qayb galaan oo iskaga tegay tashuushkii iyo barobagandihii ka socday jaararka dhulkan jaarka lehe Soomaaliya. Marka walaa waxaan leenahay haloo diyaargaroobo kala saaridii iyo soo saaridii musharaxiinta khayr qaba. Ilaahay ka dhigo qaar khayr qaba, ilaahay ka dhigo qaar dadka iyo dadkii diinta u shaqeeya, ilaahay ka dhigo. Yaani annagu waxaan jecel lahaa inaanu kala hufno si aad u kala eegno, aanu ka ilaalino inay yimaadaan dad qayri mas-uuliini oon ilaahay ka baqayn, oon shacbi ka baqayn, oon mas-uuliyadda qaban karin. Waanu ka saarana insha allahu tacaala. Da waxaa guul ilaahay Soomaalida ha badbaadiyo, ilaahay dal loo soo haajira ka dhigo, aan laga haajirin laga dhigo, ilaahay naga dhigo ummad iswanaaga isfarta oo xumaanta isnahaysa, ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Axmed Daahir, Nuux, Nasab, Kasahan TV, Hargeysa.